codkana waa xuseen nuuri oo waxaan idiin ciyaareynaa xurmo badan gobolka banaadir dib ayaan isku soo laaban doonaa.
biya kaaraan xil kasnimadii reer hodan xagga sare dharkii lay wada jirbaan u xiiso kaxda waan xasuusta waa beri xaggeediyo dul wadaag miyaan xal warta nabada xulayo oondiira xaadiray oondiira xaadiray xuduu weey yaqshid urwaa waa xadhiirno qaydilayla xeertahay xaasheesha gaaniyo xamar weyna iyo shibis cabdicasiisa maxuudine xurma badan banaadira alloo xumaha kaahay xurma badan banaadira alloo xumaha kaahay xamada jabiya kaaraan xil kasnimadii reer hodan xagga sare dharkii lay wada jirbaan u xiiso kaxda waan xasuusta waa beri xaggeediyo dul wadaag miyaan xal warta nabada xulayo oondiira xaadiray oondiira xaadiray xuduu weey yaqshid urwaa waa xadhiirno qaydilayla xeertahay xaasheesha gaaniyo xamar weyna iyo shibis cabdicasiisa maxuudine xurma badan banaadira alloo xumaha kaahay xurma badan banaadira alloo xumaha kaahay